dhalinyarada marka loo fiiriyo percentage-ka ama inta average celcelis ay ka yihiin marka waxbarashada laga hadlayo, sidii la rabo ma u howlgaleen mise uma howlgelin? Taasaa su-aal ah. Ma u howlgelin markaas kadib, laakiin in badan oo kamid a haddana initiative fiican la yimaadeen ama halabuur fiicanay sameeyeen. Dhalinyarada ganacsiga wax kusoo kordhiyey, tiknolojiyada caadiga ahee la isticmaalo hadda wax kusoo kordhiyey, nolosha qeybaheeda kala duwan oo dhan qeyb ka qaatay. Dhalinyaro hadda tusaale ahaan aniga hadda baxda aan ka tirsanaho oo kale tusaale ahaan, ama dhalinta Soomaaliyeed marka loo fiiriyo 5 sano hadda marka laga joogo iyo 5 sano ka hor, xataa ku biirista ciidamada marka laga hadlayo ama ka qaybgalka hay-adaha dowliga marka laga hadlayo, waxa ugu dhib badan oo qofka waa inuu naftiisa qadimaa moogta oo ciidan noqdaa. Marka dhalinyaro fara badana hadda marka la dhaho masleyla saraakiila jiro ama leyla ciidanaa jiro marka la dhaho si guud diyaar u ah, jaamacad kasoo baxay, marka qaarkoodna si iskoodana isku xilqaameen, halabuur fiican ay la yimaadeen oo dhalinyaro waxaa arkaysaa iskiis wax fiican oo dadka ka gadmi kara keenay, eventiya qaarkood abuureen, qaarkood network kala sameeyeen. Soo sidii la rabay maaha, laakiin hadda waana laga yaabaa haddana inaysan jirin thaqaafo oo tusaale ahaan dhalinyarada kad in la jiheeyey ahayd wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kale tusaale ahaan doorkeeda intay qaadatay ay dhahdo waxaan sameeya. Waxaa laga yaabaa wasaaraddaas keliya inay ka faantay, anoon rabay inaan wasaaraddii dhaliilo in mar sanadkii la qabto ciyaaro ama gobollada ha noqdaan ama degmooyinka ha noqdaan oo kale, ama ciyaaraha kale ee adduunka qof Soomaaliya mateli kara sidii loogu heli lahaa, inkastoo hay-ada private-a oo badi dhalinyaro ay ka shaqeeyaan oo guddiga olombikada ciyaaraha kale ama ay si iskooda madax bannaan yihiin. Laakiin arrimo kale jiro, arrimo kale oo muhiimaha jiro dhalinta looga faa'iidaysan karo. Marka ani hadda waxaan isleeyahay dhalinyarada sida hore way ka fiican yihiin hadda, laakiin waxay ahayd in la helo dad kaga horreeya waxaas oo hegi kara. Tusaale ahaan oo kale dowladdii kacaanka kale waxaa lahaa qof markuu iskuulka sare kasoo baxo waxaa qasab ahayd inuu xalana galo 3 bilood 6 bilood tababar uu soo qaato. Falsafada tababarka keliya maaha qofku inuu qora xataa keliya u diyaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda qofka oo ciidanka ciidanimada keliya inuu ka fahansan yahay in qora la qaado oo xabad la rido oo aag lagu jiro, laakiin ciidanka sector kasta oo nolosha bini aadamka ka mid a ay leeyihiin, ciidanka sirdoona u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qof gaadiidka ka shaqeeya birta aad u yaqaan, u baahan yahay qof oo communication ka shaqeeya aad u yaqaan, u baahan yahay qof internetkii waxaas ka caawin karo, u baahan yahay qof u samayn kara assessment tusaale ahaan geographically areaal rabaa ama cimilo ahaan ama in loo galo taariikh ahaan qof ka caawiyo u baahan yahay. Marka dadka qaarkiis fanka culumta ku wada jira waxaa laga yaabaa inay keliya u sawirantaha marka ciidana la gala la dhaho keliya inuu isdhaho xabadaa la ridaaya ama waxaasaa la sameeya. Marka wacyiga hadda way fiicnaan lahayd ciddaas inay u diyaar garoodo barnaamijyo noocaan oo kale, waxaa rajeynayaa inay caawin doonaan. Way waa mahadsanta Cabdiqaadir. Waxaan rabaa waxaad tidhi isbeddel baa jira, waana muuqanaysaa sida saxda ah. Wiilka dhalinyarada ama gabadha xilliga da-ahda dhalinyarada ku jirta ee wax soo baratay, dadka laba ay u kala qaybsamaan, qof aan isaga wax baran, xooggiisa xamaasha iyo qof maskaxda soo shiilay, 12 sano waxbarasho iskuul isku soo jiray, 4 sano ka badan jaamacad ku jiray, qayb ma ka qaadan kartaa isleedahay dalkeena maadaama uu burbursanaa iskuuliska iyo jaamacadaha maado la yidhaahdo wadaniyadda, qofka ardaygan lagu baro dalkiis uu ku weynaado waajib ay ka saaran tahay kuma jirin? Inkastoo aad wasaaradda qeyb ay ka qaadanayso, ma ka qeyb qaadan kartaa gaabka beesha ka maqnaa in qofkan uusan dareensaneynba dalka inuu isaga leeyahay wax walba u haysto in dowladda khaas ay u leedahay? Mushkilad jirto waaye oo tusaale ahaan dhalinyaradeena ku arkay. Qofka waxaa laga yaabaa dowladdanaba inuu yaqaano farmaajo iyo Rooble waqtigooda lagu jira isaga bashaaraan ana maxaa naga galay baa arkay dad badan isdhahaya. Laakiin haddana in shaksiyadda iyo institution kale kala saaro fiican tahay oo duulanimada anagaas kale qofkan saas aaminsanaado, qofkaana teerum ku jooga 4 sanadeena maanta uu baxaya. Soo waqtigoodii dadkan uu dhammaaday, dad kalaa la sugaa ama ayaga ilaahay carafha ugu daro. Soo anaga hol noo taamaa, laakiin waxaa muhiim ah jiritaanka duulanimada in la ilaaliyo. Maadooyinka hadda oo tusaale ahaan oo dunyada kale in la baro dadka wax fiican oo qurux badan waa, laakiin waxaan isleeyahay hadda mushkilad kaloon haysato waxay tahay dhalinyaradii hadda
ayagii waxaa haga kuwo aan fiicnayn oo saameyna leh marka saameyntooda laga hadlayo social media. Active qofka social media isticmaalo ha lagu kala duwanaado, waxaa laga yaabaa qofkan Facebook laga aqoono, TikTok inuu ka helaan dheere ama banaankiisa digo, dad badan ay ku xiran yihiin oo saameyntiisa iyo fariintiisa ay gudbayso. Marka mushkiladda waxay ka jirtaa annaga marka hore yaraanteena, tusaale ahaan hadda da aan u dhexeyso dhalinyarada hadda joogto yaraanteena, annaga hooyadeen oo kale ama eedadii aanay soo koriso, tusaale ahaan tarbiyadeeda iyo habdhaqankii waxbay kulahayd, wax kasto aan sameeyay commentiga ka bixin jirtay ama aragtay ka dhiiban jirtay, wax sidii fiican yihiin way igu dhiirigelin jirtay, hadii ay xun yihiin gacanta ka qaban jirtay waa ka baqan jiray. Hadda waxaa laga yaabaa macalin dugsiyo laga baqan ma jiro, maxalli iskuul laga baqan ma jiro, nidaam dowli ah oo qofkii bulsho ahaan maxaan ku raadaa dhaqangale la dhaqangala macnaha oo gabadha ama wiilka laamiga inti istaago wax fiican aan fiicnayn sameynayo anshaxumaa ciidan gaar ahoo maxaan ku raadaa edbiyo kale lama helin. Maamulada degmooyinka gaar ahaan arrimahooda bulshada kale waxaa laga yaabaa inay isku baraarugsaneen ba waajib ka saarnaa arrimaha bulshada oose wax badan ka fahmin. Haddii gudoomiyaha degmada ee u qaabilsan arrimaha bulshada waxaasoo kale la iskarinta qaato ciyaalka noocaasoo kale u dhaqmayo toosin lahaa way fiicnaan lahayd. Marka wax badan oo kamida aasaaska hore waxba meesha ka maqan, waxaasna waxaa isleeyaha dadkaasi ay tahay inay buuxiyaan. Waxaa kaloo muhiim ah in la helo dhalinyaro kale oo loo diyaariyo oo loo tababaro loo carbiyey in dadkaas kale ay waaniyaan oo fariimahooda xataa ugu yaraan la maalgeliyo oo loo sheegay in waxaas dadka ay ka waaniyaan oo ka wacdiyaan. Waya, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaa jirta waddanka inta uu burbursanaa waxaa la isticmaali jiray waxbarashada manaahij kala duwan, qaar imaaraad isticmaala, qaar carab isticmaala, kuwa gadaalka yimid oo kenya isticmaala. Fikir waxaa jira qofka ardaygan marka uu yaryahay lagu barbaariyo dhalinta marka la yiraahdo xiliyadan oo kale da-aada 12 markay soo gaaraan, inta badan waxay arkaan macalinka ay ka maqlaan lagu tadbiiqiyo inta badan sameeyaan. Fikraddan qalloocan qofka in uu isaga uu naftiisa haliga oo kale in uu dhaqamo naga soo gaaray waddamo kale oo iyaga markaa la qurxanaaday oo rag Soomaali ay soo minguuriyeen uu qaato, sidee nagu soo gashaa isleedahay aragtida? Walaahi qofka dhalinyarada kahadlayo fikradda xag jirnimada, marka oo ka hadlo tusaale ahaan dhalinyarada dhalinyarada firaaq ay jiro oo looga faa'iidaysan waayey, ana waxaan isleeyahay qofka dhalinyarada ah marka ugu fiican wax diiwaangelin kara waa dhalinyaranimadiisa, wixii loo sheego uu qaadanayaa, wixii sameyna lagu sameynayaa, energy-ga ku jira looga faa'iidaysanaya xilligaas dhalinyaranimada. Dhalinyarada marka waxaa ka faa'iidaysan waayey dadkii oo marka hore loogu taageray inay ka faa'iidaystaan, marka waxaa yimid dad kale oo soo guuriyay aragti sida aan wada qabno, dadkaasaa marka waxay aragtidooda ka gadeen. Waxaa kaloo jiro duruufo ku kalifaya qofka inuu aragtidaas qaado oo xambaaro, ama waxbarasho la'aan ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, duruufahaasaa kalifa qofka inuu fikirkan xambaaro qaato. Waxaa kale oo asal u ah waxaasoo dhan aqoon la'aanta oo jaahilnimada ka mid ah. Wiilka dhalinyarada ah baadiyaha joogo ee aan weligiis yaalihiis fursad helin, loo tagay xitaa tawxiidkii iyo aasaaskii Islaamka sidii la rabo loogu sheegay, kadib maxaan ku dhahaa la qalabeeyey, la isticmaalay aragtidiisa laga gaday ee la dhahay adduunyadaba waa ka tegaysaa markaa ka tagtaa ay ku bilaabatay ee qaradii saxda ahayd oo waxaan dhan waa ka maarmaysaa jannaa gelaysaa. Jannadaas waxay ka xigtaa keliya inaa wixii sameeya lagu dhaho faraskaha gaarigan waaye meel hebel ku dhufo sidaasoo kale la dhaha. Marka mushkiladda waxay ka taagan tahay waa laga faa'iidaysan waayey oo ciddii mudneeda ka faa'iidaysan wayse, ciddii kalena waxay kaga faa'iidaysatay wixii ayada u daneynaya oo danaheeda ahaa masaalixeeda gaarka ah. Masaalixeeda gaarkaana waa siday usii jiri lahayd dhibaatada intaas le-eg. Marka haddii cilmi jiri lahaa oo qofka marka hore ugu yaraan xataa maogtahay ilaahay inuu jiriyaa, oo waxay kaaga baahan tahay inaad daliil u haysaa oo aad taqaana, oo aad dhihi kartaa qul huwallahu axad, soo ilaahay maaha, waxyaabaha daliilka waxdaaniyada ilaahay tilmaamayo oo qofka waa shahaadkiinoo qaray ka mid tahay macnaheeda fahamsan yahay oo laa ilaaha illallah marka uu dhaho laa macbuuda bixakmin fi lwujuud ilallah uu ula jeedo uu ogyahay
كدب سوالجبتها خوف كان إنه عرقتي ده الله شيء جاهي إنه قاتي إنه سقاطن لكن أساسك هو هناك قدام خوف بيسك وحي سؤاله يكون في الدين وجوابها لجرب الإسلام نما كور أرسن خوف كاسمر كوال استعماري وحاله قيبة كمده عادي دين تين تيا وقولت إنه بركتس جريه أنا دين الإسلام كمده هاي جامعة هلا دلابت يا رده هاي يا الله ده عالم من وحوي على قبل ما كم ديرنا لكن إلى هاي لفتركي ساهي وحات سمعني ساه أنا أولاً علم لا ده وأكيد جواب كتاب لي كمال وحن فعل كان أمانته سمعني يسوع ما لنا إيمان يسوع لو يدينا لو كان حتى يوم ما يدنتو حدوث الأخبار هاي إلهي ليه قام هذا وما حنكر هذا لو هاي عندها هاي أيها كوم رك فروي أفكاري تلقى بتو أحبنا هاي بنادك أيها كوم رك فروي مرك فهم كي ثقافة دي دتك إن لو عي كدي من دتك دول قو كرقبي على أنتي ما دين وحي ربنا وشجعان waxay rabaan in ka dhalaasiyaan sidii rabaan walaa qofkaana energy hay awoodiisi marka waa laga faa'iideysaa si aan ijaab ahayn laakiin salbi ah oo xun ma niman quraanka waxay ku jiro la dhahay qaaroon iyo fir'aawn iyo haamaan maray ismaadeen ay jirto marka qaalay in ma utiitu indi ilmi indi wala ma aqaan allah ka dhalay kimi qabli ana qofka xeer oo isgaarsiya jirto isla weynika iyo qabka ama kibirku ku jira darteed oo dhaho aniga iga fiican oo iga cilmi badan oo iga aqoon badan waxaan lahaa oo diinta islaamku ku jirto facebook waxaanu leeyahay kitaab ana qofka amal fiican oo wanaagsan sameeyay islaamku ahaa wadaad fiican oo xaafada laga yaqiinay dadku dishin jiray qof aad u fiican ahaa laakiin markii ugu dambeysay oo dhiiqa ka horeeyay macnaha fasahaad uu noqday muusikadiisa ibraahiis oo daba kacay kitaab xor كتاب حور نقطة معنا. الناس هو فسكي بلاي يدب وده حجري. أمرك هو قدم بس يدون لو فيلين خير. أرادها كان نار وسعدا. وقصه نقرأ يا مركز هو أعماشي وناس من سمعها. مرك كام سعر يسوقف كأتاه تصالحا إن ما علم لهذا ما علم لهين. والعاقبة للمتقين لكن علمك يو إرادة الله سبحانه وتعالى إن أدي كتوس نتاوح ولا هي كفري. فاستقم كما أمرتك على تصالحا. تاسع قفك ساعدي كرتو بالبعدين كرتو لكن أقومتا رفتر كذا هذا إنسان أخلاق لجيرين وأنا كلا لجيرين واحد بدل معناه أنا وشو مسوي كورونيس بل هذا أنا قفك هديو كوكيبرو في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا معناه قفك مرحلة تاعية وحاسة وكر دائما رت بدل عمرك علمي لهي جيرة صح واي عندنا فكر كان إيه وحان حمبارسن أو وضع وحا وحاسو كياني كبرك إيه حوغا kalo isqad qadkaas aqofka qarka ka tuuray wadada saxda ah wadana ahayna marka dambe raacaya leeyahay sababtu waa qofkan marka hore uma diyaarsanayn waxaan u yaqaano inay ilaahay ka ahaato xogaa waxa kala soo gala kibirkaas meesha ka saar saas darteed marka banaayada ka shaqeynaya asaga waxa awuraya asaga dhibaato keenayo asagu wixii fahamsan fahamkii uu lahaa darteed ilaahay kuma badbaadinay meel xun oo doortay doorashadii samarka ilaahay wuxuu kordhinayaa macnaha waxa qofkan uu rabay hadii marka hore wax wanaag ka rabay wax wanaag uu san ka rabin xumaanta uu ka rabaa marka la badanayso talaabo uu sii qaadayaa maana maanta ka dambeysa ilaa marka dambe ku waxaagsan marka cilmi aan leeyahay ama cilmi aan lahayn qof jaahil ah jiro oo dadka ka nabad galaan oo fiican oo akhlaaq leh marka xataa akhlaaqda ma taqaanaa iyo diinta wala kala qaadaa qofkan diin uu leeyahay iyo qofkan akhlaaq uu leeyahay labada kartaa qofka caalim uu noqon karaa laakiin haddana at the same time you can be stupid moqta qof xun uu noqon karaa oo aan fiicnayn xoogaa marka miisaanka la saaray waxay tahay inuu waxaan u fahamsan yahay uu bartay intee uu gashaa uu practice gareeyo uu sameeyo uu ku socdo wixii kale oo ka reebisan ay ka harto laakiin cilmi aan leeyahay darteed marka qaar haday walaa takunu kalladina kharaju min diyaarihim badaran wariyaha naas uu ilaahay dhaamo salaad waxa soo baxo in diinta islaam ku sheegaan si maalin maalma ka mid ah loo dhaho caalim waa in kaska tar waa balaay ka dhacay istustus arkay istustus ka markii ilaahay wadadu ka leexinaa ilaa aad markii hore doorto mugta oo qeyr mo doonan niyadaada ma fiicnayn maana inama la amal biniyad markay tahay ikhlaas ka kan qon qofka marka meel qatar uu ku dhacay maxaa islaam marka qofka asaga waa qoon leh inuu balaay doorto problemkaas wax ka imaanaysa waxa uu aaminsan yahay waxay leeyihiin wax isaga uu isticmaalo inuu isticmaalo aragtidiisa macnaha riyadiisa iyo hawadiisa sidoo roob maanta waxaa helaysaa wadaad taa uu cataa dhahdo inuu sidaan rabay igu ifto oo sidaan rabay diintaana igu sheeg la helayaa kaasoo kale dhugta khayr loo fiina maayo.
مع السلامة. كوان أقونت له هنا وبدناين. دتك أقونت له. بكو يراين. بعد يتمر كل بشيء. وإلا كرس عريتها. الله تعالى حاول قف كان فلية مركوية. حاليا عقولنا ثقافة عم علمي نسي كجرين. لكن قف كان مرك ويا هاي صراحةً خوف أو تخديد مكارت رسمي دجيو قرشان وبكاس على جاها بعينه خوف علمي لي حي أقوان له وياه مرك خوف كيف وياها نيدي سوي في عناد ونيدي في عنو حنكو صار قالي إلى درتي سك هاي تسببت خوف من هذا أنا حضورنا هاي ما أنت مجرو إنه لينتو مرك قارب بروبلم مشكلة وجهه حجري ويل أو سوق قاس ما حنكو ده وبريس وقرحي ويل كازو كالتو تالهان وشيغان اي ان دروفو عافي ما دار درتي اكو كالتو نلوش انو سلحفيو او نلوش او ديدي ماركا داد حد سورة غالي كتاهاي انقوف كان حانون هاي درتي هادان الله داهاي بل حق الهي توشي سيقاعد بل الدين وحكومي يسيدي الهي بل ادوهو نفتاد قو ساس بدينا مركز في السوق صراحة أنا هذا قف أنا غير حساب نول بلا مارك لكن كوي كبد بهذي مركز دي بوه سدنا أنا حاصل هذا هاي قف كان وحلو شوي أما لو شيء أما هبدأ كن كيس مركز في السوق وح أو سهل لو يصير كارو أما اللي جاب الدليل كارو كتير اسمه هاي وح ونفط الله نقضي أو إلى قف كده بوحس وح عادي وسيدا حق ولا هذا هاي أنا ما تروح أنتو وأخبرتوا إسقول هذا وقف كده نفتح وصل صعود كذا وده قال لهم يسوي كده فعيس وقعتم من لما ده سووا فسر فسر كله وريدي مرك ضد كعلم جله إذا كان علم جلهين وحأبرنا مشكلة ضد كان الله كل ما إذا كان علم جلهين وأكون ترحين لكن علم جا ضد كله وأيضا تصالحانه كله واحد إسقول يحجره سيدا هروش شيء جا وضد نلاش الدورتين وقف كاس فسهات كيجوا دبكة كشكله أو بروبلم كشكل. ده كمركا دينتو في رسالة صارن تاريخ نظام به. لما عندك ك. لبك ك يعني ده محنكر على جهلاء معه. ده أيوة في عن وده إلهي كله فيه وده كله عادي ومعناها تبتي الله وترجع لمن عين مريحة. مرك مشكلة ده ما هنقف كان أقوم بليها مسمارها لكن حاس لها هاي. دور الشدة ظروفها مركا ورك أنت أما. إن قف كان مركزي هراء نيبيس إسكو وسق اسمه وسق ذي له وسيف ذي معنا وماشي حماد الربيع هراء إسكو سين مرة راح أبدون كي له وهيلين كرا مركو أسيق فهم سين يعني ويراينا وسيله الدنيا حاجة كلهن لكن إسكو يتح عدة دن ترى وله مركز تونه قناع هدي لكن قف ودور تدور شاء إنه بلايك شكله ما أنت دم وحده إلهي سبحانه كده وين ووجي هاي مركز دمبره ماشي وحاس وفلكري وحي الله المعالي اللي محفوظ كيسكو قرنا وافقايا وحي كان إله وكل إحنا مركز جاهل لماذا يا كون تلا وضبة مركز جاهل أنت أوبلا بايدو وسه لكن قف كوحال راح قف والبتلاتيس تاكتيس وتلعب سلاح نمت تاكتيس وتلعب سلاح أنا وحاس لها هاي ضد كسر عليه oo dhan mas'uuliyad u taalo oo mas'uuliyad wadareed xil dhijire ee u baahan tahay in lagu daayo wasaarad waxbarasho ama lagu dhaafo wasaarad kale oo dhalinyaro ama lagu dhaafo wasaarad oo qaabta arrimaha diinta ama wasaarad adeeg bulshada la isku dhaafo wasaarad la isku dhaafo jiro oo inaas ka kooban way fiican tahay intay qaban karaan inay qabtaan horumar noqdaan talaabo noqdaan haa oo dadka ayaga ay xigaan oo isku keenaan laakiin aragti kale jirto oo ah hooyada Soomaaliyeed aabaha Soomaaliyeed dugsiga macallinka dhigaayo ayaga la turkooda Ilaahay weydiinaya mas'uuliyadooda macnaha raayal wa ha kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun 'an ra'iyatihi inshaallah qofka su'aashis waa la weydiinaya bari ka macallin marka hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hooyoy wiilkaaga iyo gabadhaada ogo la hadal la sheekeyso waqti si والدك دورك لهين جرينا لغوية كينا المهينة كيه بيستان دي بحلو نقول عنو كان والدك هلا براسيك لتركيسو هلا دهو هدي عن والدك كعاسيسو اكرو عذابك ويهالو انا والدك هادي عذاه
واجب كوتها وأنت دين الإسلام كسوق عروتي واردك محن هو بالواردين إحسانا معنا صراحة واردك هذا نوع سكر فدي بدنا يعني هاي عمرك لقى الله هاي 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 إلى أن يستحجر وراه كله صراحة ثم أبوك كبعد يعني مرك هاي هذا سامالي دي أباه سامالي ده حلقة ربع معلن كي وحكو درسنا يعني كيف كيرانا إسكول كي وبد كود جينا يعني كيف كيرانا مرك أي كسر نقلان أي غلط تركو هذا حسي أنا فرصة كود شكستان مرك قارو حاس ويديا سيدا جبر سامالي ده مقدسه جوكتو أما ويل سامالي ده مقدسه جو وقعدن كرا دكان أما أسرع دي بكينا يا دوت أما دتك كلو كوف سهلنا وبلشدك كرا ودح جانا مركا حاس لا هاي أنا مركا جوري كسر بحاي the same هواي أبهي أبهي على نحرستو جوري هواي أكيم أوعى مقال كسر يلنا أما جوري يدي أنا كسر كرا مقال كذا يلنا حريرة هاي قف كنا نقصود دارا وحبار صبرة وبيرن حو بالعمل so ويل كم جارد الجوع أنا كده جارد جوكت guriga keymaadeen oo igi hadii guriga marka xaqiiqda aadna aadna waxa jira guriga wuxuu leeyahay finku u balaaran yahay abtiya jiro adeera jiro awuwa jiro timirka caaylada intaas ay ka koobeen reeraha Soomaaliyeed marka ayaga markay balaay jirto waa isgarabsadaan qabiil markuu qabiil kale ku duulayo warwiilka keen ee hub keen ee qaaraanka keen la isdhaa at the same time waxaa rabaa reerka Soomaaliyeed inuu tabaxo oo dhaho bal wiilkiini iyo gabadhiini xeerka lagu soo daro culimada reerkaas lahayd xas warsadaana siyaasiyiintooda xasheekeystaana dadkooda waxgalka ay xoolaha haysta xas ku soo noqdaan tuuladooda iyo deegaankooda ka soo bilaabaan diinta islaamka kale wax ku jirto maxaan ku dhahay ii sheeg wa andir ashiirataka alaqrabiyya oo nabiga lagu lahadlaa inta aad dadka ku xigto horta ka soo bilaaba marka ka soo bilaabo tuuladiina ka soo bilaabaa soo dhisto oo waxbarashadeedii cilmigeedii aqligeeda ka fikirto markaasay degmo isku bedeli kartaa ee gobol isku bedeli kartaa ee qaran isku bedeli kartaa bal dadka intaas dib ugu noqdaan ku heshiiyaano intii la dhihi lahaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda waxbarashada aan xarnaa inuu nahay intii la dhihi lahaa oo manhajkaas kaliya anaga ciyaalkeena ku haleynayna macallinkeena anaga markuu slideska jaamacadda soo saaro buugga soddon iyo shan slide markuu ka dhigo buugga ku dhiibaa ku dhaha buuggaas ama wuxuu ku dhahay intaas oo linkiya daba kaca ama wuxuu ku dhahay adiga laftirkaaga waxaa soo sameysaa chapter review ama book review soo sameeya ku dhahay taasoo ka dhigan macnaheeda waxaas dhan inaad soo mariso waa ogaato mid kasta ahay aad fiiriso maxaan ku raadaa ii sheeg ama conclusion kiisa ama introduction buuggaas aad fiiriso ugu raacaa waxa kale macnaha haddii aadan fiirin ba features kala buug ka kooban yahay ama chapterada kale ku jiro marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed iyo tolkaas reerkaas intay ka kooban yihiin intay dib isugu noqdaan bal ciyaalkooda dib ugu sheekaystaan horta mushkilad oo Soomaali dhan baahanta inay fahanto waa saas laakiin fahamkii aan ku lahaa marka fahamkii ku lahaa xaaladda aragtideyda ka waxaan rabaa inaan lagu culaadin muddaas soo joogay salaahan dowladdu hadda isbedelay aqligeena intaas soo joogay ilaa kasoo bilaaw Shariif ilaa hadda 2009kii ilaa hadda oo farmaajo la joogo 2020 qofka Soomaaliga ee dowladda taageersan intaan ka arkay wuxuu ku taageersan yahay ama qabiilkiisa markaas joogo dhexgeni Shariif oo ku qabiil yahay markaas Shariif oo taageersan xashiq oo ku qabiil aha marka loo fiiriyo kun santiga hoose ee xagga hoose hadana jufada hoose taas oo taas oo taageersan maanta waxa ka talaabtay farmaajo tagta hadana wuxuu ku taageersan yahay inuu farmaajo kor ku taageersan yahay marka qofka Soomaaliga ah hadii uu isweydiin lahaa oo dhihi lahaa dowlad maxaan ku taageeraa maxaan ku taageeraa ficnaan lahayd marka team koox inay dowlad ahaato oo hadda saaran slogan-ka nabad iyo nolol qofkiina isticmaalo which is true wax fiican oo dalad lagu hoos jiraa laakiin fikradda farmaajismka ama farmaajo inuu qofka ku dhiganaayo waxa fiican inuu institution-ka si guud u ixtiraamo taliyaha degmadiisa gudoomiyaha degmadiisa maxaan ku dhahaa gobolka ninka joogo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka koowaad hay-adaha kala duwan institution-ka ama saddexda hay-adood oo dowladda ay ka kooban tahay garsoorka iyo fulinta iyo maxaan ku dhahaa baarlamaanka sharci dejinta intaas qofka inuu taageersanaado uu dhaho dadkaas waqtiga joogeen wax fiican ay sameeyaan
دور نمد قرص کلی با این آگرایت ها عمر که وقتی از سودا مادر داره و ناسلام قفک کرده کوری دیسا سینی داره سودوی سا عده او کمپین گری نیست او کمپین گری سا وحی استعمال آیانو من دید کرده اما حکر ایشک وحی آبای سو بندی ربان و ربان اینه لب دایگان داد که داد کوشی ایان وحی سر ربان برکه دور داره قفک سلام سومالی محاوی باهی بدن حلیان قفک دور داره امنیه کشکان های و تیره سبتو هنگ امنی او باهن قف کمر کوی دهو اساس کن روش داد که بیسی کرکو ارن ایسی کرکو تو حلای جری عافیمات کی وح برش شدی یا من کدها اینو قف ک اساس ک قط کیس ضروریه او حلان کش کن امر کوی دهو و حالا یوگو باهی بدن وح مانت وان رب قف ک دو دهو غیرت کی نسید اوگو فایدی سن لحیدن دریهین یا وبی علی دیهین یا بد علی دیهین و تاجره لکن اینه وری حضو اما عادت کل وح کستونی که این از کره تیم عذیت المامی قف کرد. اما این قف یویتو و حبا قونین و جاهل عطای سس صبح هست معنا. عادی مرکز دور نمیده آواهی است قف و قرن تا و قرن دکوتا. عادی لکن دور نمیده آواهی است انستیتیوشن یه عدد دور نمیده شکایت نه مرکز بحثو. امیگریشن کتکتی آباسپورت سوال قرن نیست. عادا نه میسینی نو رسمی های دست سوال کی جنسیه کوفیه محاتا مرکز. محاتا نوشی قف کرد تا غیر که اگر حالا قف کن قرصیه. وحوروا أنا شذو تيجي قولك بنادر سهل عمر فينش ولا هذين يعني عمر فينش ما أخوان هذول دبعت كلام نقول بركو حرام ماشان وأذيع جيس يا بركو كبحوا يا عن جيس كا جبون تيجي جوا بوليس كا عنو سودا برا يا داد احترامين قف كعادي قاعد كتير كا كمود بس إيميجريشن كشة كشة كارا إيميجريشن كم إذا كهوبين على داد ترى دكارا أنا يعني هو عندنا دا ساكرش دا ساكرش مكشة كنا سمشة نیام که عادی که بسیاری از مشکل آتیم، اینا مرتال ربع، کسی دیگر اینا مرتبی سا آقایان فایش، مرکه کسی نتایج تو حجیزه، تو سالانه سی حجیزه دور نمیده حالی دب که کداف، و هدای شخصیم کویش، اد کویش هدای اکتاه که قبض، و نه وحنا کجوج، وحاس هدای اکتاه ویران حیاله شغل کل هلو دن، و لعکتر سالگیش کنه برای من لام دیر وحنا عمل، اد کویش سر ماسک شکه وحی عنا نسبیون وده، ایا ارجح سی برای عیونش ایا مرجح سی برای عیونش کجوجیه. أنا خوفك سوالي هذا كوميدي رين كرينو ده هالشيء كذا نيجا رجع سد خلدنا سمعنا يعني ده لكن خوف معارضة كمين مركو ده هذا أما بوستو صاديو والوحو معايا ولا كيلنا ده فرا لينجلنا تكتو ده تهلا هيا لكن بلاي وبروبلما وشاب سمعي مداش سمعي انتي ما واحد صح كتر يا هاي إن الله نخذ ما هاي بتكسمين ونقدنا يعني مديكو so باستی سوالی های کفو تایرسی و نادر کی سودور دکتر سان مکرر هایس آن کن اودانه میدونی گول کی سودور دانه ها کن اون دیر میشه کفده مرکی دور نمیاد که دل سکب صدو هدیه کف که کلا کف کلا کار تو دنیا دو فرده های وریه خیره آن کته نگران فکر با مرکه دور نمیاد یه شخصی به حرکت سهرو آن سه کار کردن دنیا رو گلی به مفروض ده بقدر مفروض اینا کار سهرو مسوا واحد واقع سهر کرده حالا که رسانه کراسیم بل، آنیگا نیام که هدی جلو، متعیر سیم قف کدوم لوم علایم کار، لکی صبر تانوش یک بس. و هدی قف حلقی دیسنا و همه، هدی کل قف دور در این و ده و تعیر سنه متعیر سیم حس و کردنی، و حاجی مکتف فهم و لوب به هند سالان، آنیگا هد مره بنا سیس گارس کشک شیگل که حرف، آن عبت قدر همه. قف که هدیو علایدی و دیو و حن ایگشی و فیدبک کامنت قدر وسیعی تو سالان مثلاً علیم کاش که قبض ولی آنیک قف که آخری محلقی وی دینه می ادیه دی محلقی وی دینه می خواهد شریفی می قف که می عابه عیسی علیمی او می عنا آن قف کن وحشیگه و که لای اینا کو علایدی مبری بیست و علایدی نفعت هم میارن روشی کسب کامرا مرا من اسکن از کم مشغولی و من تلم اسیگه قف که کامنت بکوس قرار محاوای فرنت بکوس در محاوای ما حقوق ده يعني هو حق أصل لما جرت أنت اللي جرت هم حقوق ده إنك استوى يعني قدرت كي يقول غانا إن أنا حق جارك شيء كه أو حق جارك أقف يقول على يعني سكيف فهم سنة إنه يعني أقف كاس قف أرجع سد سكيف هيلي أما أي صادر سطحي أما أي عادي جاي حس كده هن وح أنا مثلا عمرك ضد كحدا ضد كاركيسة ترى هم حيد هاي فيسبوك جاك تصير هم كبا إنجليزي ضد كو قلدنا كومنت ترى ضد كابينا سووا بحنا أنا فرينا ريو فرينا تبين الجارتين ربع تي سنة يسوق جارت وأقوله واجه وجد مرك واجه كي وجد ثاني ولكن سيمبر ولكن سهر كرا دول لماذا الشخص يعني دول لماذا التغيير كرا إذا نقول حين كرا بحينا هذا الجو محلو حسوس دونا وناجا سيمبل إلى أبجو يا هذا باور إسكيرا وإذا ترتيب ماشي عجوز تبي خلاص لو تجا
هذا وضدان تقول حس مدشيف قوي حش جوهر يو مرعد ولا سايا وحبذا وإذا نمذا الوسو كردي وحس يجرو بي متي دورد هذا فيس كاسي وحس يمرسها في عين مرسها شقالي دورد مشاركوا بقادنا يا معناها وشيء كره ويجنسيس كدورد شيء كدير ده هنسيله مين وشيء وقفك أنا لقوا علاجن ودورد وحبذا نك جابسه مهلا بدن و حدا اندیگر لغو باهن اندیگر کس مهر کرده لغو باهن این لگیه حیط ولی ارکتیس ایتا لکن وحصیت ارکتیس وحصیت ایتا اوه دور دینا هن قف کن ارکتیس میشود دونه گرسیس نبا سومالی مقایب کرد معناه هر سومالی قف کن سامین کرد مگه اگر دادن گرسیس سوم معنو یه شو بونیس میه اصلا وحیه های وحبا فرنت دادن دارت و گلی کتا و ایبن کتا یوس دارت و برمود و استعمال برمودش سامی وحش سامی ارگیس ها دو حسامی هم بيجد بدن أو كل دوان أو فكر كل يكون بهيا إنك استوى وزارة دا باستي جارسين ت هي عليها أمن جارها إنه بس كده قريب تودي علان كي لما عملنا إيه هاي هذا أنا معناها وفي عنده ويران بالقف كان إنه تقبل شو بيسوي ده قال أنا وحدها على كده في الأمير بس فرح لا قال وحير ما هالشيء كانت كلاها الآن وحلو جانا مركب قف كان ماشون يجي لي إلا ماشون يجي لي كورس أنا نقطة علمي بيسي عقلي يسمي تولي جابت كورة وإنه حشية جابت كورة وإنه حكشية قبل أغاني فرصة هالشيء قف وهر يروح يسوري في الساعة من قناة صرت حرة قف كان قف كان ربي إنا رد يهار مش يجرينا وقادر لإنك جسمك كل يصدر قف كاش كميع ولا دينا معنا قف كلا إنه دبا يقدر ما هني أنا شخصيا وح وسمعنا يا دوح كست يصدر وسكست تليفونك برايفت معه ما قرصنا إيميلك ما قرصنا فيسبوك أوتوماتيك الجواب تصاب فينا أمر كاسة كده حريك تاع قف كده هاي سيمبر مركو حريك كنا والله اللي كنا عايز أمشي كيسن كنا والله رجال معناها قف كمسلم كا اقتناتكم في عنه قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله قف كان مركو رجبال نقضوا الهي وعدنا مركا لها انه لا يأس من روح الله الا القوم الكافرون الموت انا وحاس لها سوى مهلي ماشي هذا ما تتعي انت ماشي هو في عناد ماشي هو ناكس عناد وحكي لي مهم كأنا كفكر نايت هاي ضدك حدا عن نجل اللي تقرينا ترندي نو سمعنا الموضوع ما انت سوى مالا يا قاضي سو يبينا يدسك اللي حجينا كلي دي بالغون دسك عقلي على هاي هل الحل والعقد يا ها دسك علم دسك سوى مالا حكمنا تشرح انا كذا معلم قرابنا هاي معلم جا عنده شك كمدا بي جي دي ديارنا هاي مره من ايسان شيخ كنت كتير معلم كاش كل مره بينه شيخ وحبق مدين ولو داك مره وحان دم وحو أركا إنه وح قربني يهين وان في عناي معنا وح برنا يزور ماشي تكي وحاي رضا وحاي لو جارسي وفرنتا أجارسي سو بل هو عني ولو آية مركو قدم بيزن وصل على سنة سوداي ورآية القرآن عبد ربطه نقطه هل هي جارسي وده وحان قول ما ربطه لك إن الله هذا شو عشك بلاتفورم سنية أردا إذا بتكي إيه بكجد ومدو شك مركا دتكي علمي قلها عقلي قلها مال قلها حرنا بتكاس إنا هاد كده بيسان ده يعني محايا قالي محاس ومال يقص دنتي ذن محي كسو كردينا رمي جاركا محا أنا جا قتاتو إسكو قلنا يا أو معنا بناية جامعة على دوننا في خارج كيسة بركة خارج حيرة يعني مشكلة ده محا الجامعة ودونت بروبلم كام محا جامعة ورد ستي نيو بركة لا مرة بقف كنا ساسلو حارة بركة قف كرو صوب بحاي ميجرو أمدان أبي على ربع أنت كاسو قالت الرسالة في أنا الإسلام كا أنت وأنا سنة علمي كوجري إن أشيك تمعت ويجب يكون كده ما هم كده ده مركز الزيولين يا منكر كحال ده دريق اللهم دريق اللهم برا محوج الله استعماله ما عرب الله استعماله أما وقران قلبي هلا قلنا أضعف الإيمان مركز ولدت لكن وحكوا حرم بالشرد وحسينا أود معنا يا وحسينا أود وقف مركو أود مركز هو قام حقوق منكره وسكت أفو الله حسابنا واجب كاو الله واجب عيني متكفاي معنا قفك وكهريسا سقط عن الباقين هدي له لو بدك لو استاكسن او وحا سميرا لكن هدي ان له اسغا كدن بابا معنا اسغا له تو حساب كيس لا ده اسغا اخر لو دينا مركه سومالي ميل في عنا كسوتا دد كان او دنبين وحي الى شان دونان ارغتيديسا مالكيسا علميسا بي اديسا مدغان كو كنول وحا سو دمو الى لندونا ما ان دد سومالي دو برار كسين وحا اركيسا مال كلا دونه وريال استيدي كلا دونه لقدر سعره حافظ كلا دونه ما قلنا خوف كاس مؤمل هنا أي إنه بلاي سي تاجر سنة دونه أما بلاي ده سين سي جت وكسي شقان دونه هدي كلا حرية ومه لا هي وكل رقعة قو وح وسمينا لا عيال كسبتي ما جا عكس بتي تلا مرة يبري
marka inaa isweydiiso si aa magac u yeelato ummadda ilaahay kale ee uleedahay si lamida fursadna aa ugu hesho ummadda ilaahay si lamida sida ay uleedahay adduunka ninka kulan wasareynka ama wadamada kale ee carabta muslimiinta ku nool maanta hadduu xoolaha haysatay cilmiga haysata mid lamida uu leeyahay adiga laakiin meel aa ku dhaqaaqaadanaysan asigana uu haystay intaas mid lamida ee aadan haddan intaas qabsan karin noloshaas mushkiladaas problemkaas u tagnaana marka waxaan leeyahay dadka annaga noo abuuraya maalintaas waxaan ka hadlayna bal dib wax loogu noqdo absolute waa loo gudbin karaa weliba dhalinyaro badan aa isticmaasho hadda fariimo qurux badan mararka qaar soo gudbiya ama facebook ha noqdo dad oo la yaqaano maanta ama janalo la yaqaano oo wanaag lagu yaqaana jiro laakiin waxaa ka xoog badan kuwaan wanaag lagu aqoon hal mid marka way jirtaa oo qofka binaadinka laba shayba inuu fahmaa la raba majoritiga dadka badi markaa magasho ha inta ugu badan dadka badi meel diinta islaamka ay ku fiicnaayan ma jirto aktharuhum iyo mucdamuhum qur-aanka waxaa ku xigto mushrikiin munaafiqiin kaadibiin saas laa ku xigto laakiin waa qaliilun min cibaadiya shakuur wamaa aamana macahum ilaa qaliil weligoodii allah dadka muslimiinta ama dadka kartida leh ama dadka cilmiga leh ama dadka aqoonta leh ama dadka fahamka diineed leh ama dadka fahamka diinta iyo dunyowiga leh labadaba oo aakhiri waxaas dhan fahamsan way yaraayeen dad kale way ka tiro koobnaayeen wayna ka macno badnaayeen way ka qiimo badnaayeen marka ka min fiatin khaliilatin galabat fiatin kahiiratin bidni lalaa marka adig muhiimadda waxaa waaye waa la samayn karaa laakiin marka negatifka badan negatifka naga badan marka xoogaa ha loo sii samro yaan la isdhiganin oo yaan la dhihin iyo waxaan waxba kama bedeli kartid waxba kama qaban kartid waxba mase ikhtilaadkaas markaa la joojiyo oo mar kasta ahay annaga dad muslimiin aan ahay imtixaana ku jirnaa laakiin imtixaankaas inaan run naga tahay inay been naga tahoydaa nagu kala saaraa marka si uu ilaahay noo kala ogaada bal annagana meeshayna hayno oo aan ku sabarsanaano oo aan ku adkaysano ilaa nabiga sal allahu alayhi wasalam mataa nasrullahi inta ladahay la qabtay alaa ina nasrullahi qariib marka alaa ina nasrullahi qariib ilaa qiyaam saaca talo horta tiyaalo waay talo tiyaalo waay waxaan rabaa qof kasta oo soomaali ah oo muslim ah oo codkayga fahmaya inaan dhaho isxisaabi intaan lagu xisaabin addoonka ilaahay agtiisa kama tegaayo ilaa su-aalu uu ka jawaabo su-aalahaas waxaa ka mid a cibrigiisa si guud xagguu kusoo bixiyey dhalinyaronimadiisa xagguu guwaayey maalki sidoo u kasbada haddana uu ku bixiyey waxaasoo dhan qofka hadduusan ka jawaabin aqara ilaahay kama tegaayo oo hortiisa kama leexanaayo wanaagaa samaysay intaa doonto ha la ekaado intuu doono ha la ekaado waa lagaa abaalmarinaya xumaanta aada samaysay intay doonto ha la ekaato iyadana waa lagaa abaalmarinaya qofka dhalinyarada ah maanta joogo ugu yaraan nafsadaada ka adkaaw dadka kale ee walaalaha ha xaqirin ha xasdin nimcada uu ilaahay siiyo qofkan kale ha uga xumaanin ha uga caroonin adigana waa noqon kartaa qofkaas waa fiicnaan kartaa qof qurux badan oo wanaagsan oo mustaqbal leh oo dadka iyo dalka wax taraa noqon kartaa si aa u noqoto u sabar cilmi u baro u shaqayso dadka tusaalaha aa ka dhiganaysa ee role modelka ku ah laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana meeshaas ka bilaabo khulafaa uraashidiin oo cadu calaykum bisunati wasunat lkhulafaai raashidiin la dhaha ayaga raac dadka wanaagsan ee maanta wanaaga loo yaqaano ee hebel uu wanaagsan yahay la dhaha ama heblaahi way wanaagsan tahay la dhahayo raac wanaagaasna ha noqdo waxa maanta kugu xiri karo aakhiradaada dambe oo adduunyadan wada inay ku tahay ogow markaa adduunyada dhex joogtana u fikir inay beri dhimanayso waxaa kaloo u fikirtaa inaa weligaa allaha noolaanayso oo kun fi dunyaa kaanaka qariiban oo cabiri sabiilin adduunyadan haasnacsiininoo wabtagi fii maa ataaka allahu daar laakiro ilaahay dhahay walaatan sana sida kamid adduunya waxaa ilaahay adduunkan kaa siiyana sida ilaahay kuu siiyey u qaado ugu farax u jeclaa ugu shaqayso si aa nolosha himo fiican iyo hansara a u yeelatane markasta ahi waxaa waaye istikfaarta iska laazim waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xayu laa yaxtasib waxa loo dagaalamayo ugu dambeyn wax la cuno waay intay doonaan ha la ekaadaan dhuuntaadan waxay la ekaanaysaa darajadaha taagantaha maanta haddee $100 kugu filan tahay berritum kugu filnaanayso marka levelka aa taagantaha ka gudubto noloshaaday fidgareyna markastabaahidaada markasta way sii kordhaysaa oo aad talaabo nolosha hor u qaado marka dhalinyarada waxaan leeyahay qof kasta ahi isaga iskiis ha isku xilqaamo noloshiisa si iskiisa ha u horumariyo
يوسن قف كلو غير كيسا كمشغول أستجها أسكو مشغول وحن قف كلا وكرب ونقلها نقطة أو تعاون على البر وتقوى ولا تعاون عليه انت سهل أن يرد دارنا يا انت سامج على استينان